xildhibaan cabdiraxmaan xasan shaar oo ka mid ah odayaasha golaha guurtida somalilan oo waraysi khaasa telefishinka star maanta magaalada hargeysa ku siiyey ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xidhiidhka somalilan ee leedahay etoobiya ciidanka qaranka somalilan oo uu ku hambalyeeyey amniga jiidda hore ay sugeen sidoo kalena waxa uu xildhibaan shaar ka hadlay colaadda ka taagnay deegaanka ceel afweyn oo uu sheegay in wafdi culus oo xukuumadda ka tirsan dhowaan ay tegi doonaan saddex mowqof baan ka hadlayaa mid waxa weeyaan ra-iisul wasaarihii etoobiya iyo tukaraac iyo tan bariga elfin saddexa qadood baa kaa oo midba laba kelmood oo yaryar ubaan oranayaa bismi illaahi raxmaan raxiim marka ugu horeysa etoobiya annagu gacan saar baynu leenahay wax sheerna waxay ku leedahay dekedda waxba annagu taas soomaaliya waxay ku leeyihiin iyo waxay ka qaadayan shuqul kuma leyn laakiin annagu sheer baanu siinay dekeddan uu ku leeyahay wax xiriir wanaagsanna waa naga dhexeeya meeshay doonayaan iyo baddi doonayo iyo dekeday doonayaan day aw tageen laakiin annaga waxba nagama quseeyaan soomaaliland waxba kama quseeyaan oo waa xiriir wanaagsan baanu leenahay oo saaxiibnimo oo gacansaar leh oo wadooyin leh oo dekeda leh oo wax walba leh marka ugu horeysa isaga waa caynka isaga halkaasaan ku yara dhaafaya innakuna haddayn soomaaliland nahay degtabayaynaa u taaginba waayo soomaaliya waxay ku wada hadlayaan dedantooday taqaana laba dowladood bayn saddex dowladood baynu nahay laba dowladood oo soomaaliya waa soomaaliya taas tanna waa soomaaliland cidu doonayo hala xidho laakiin innaka xidhiir wanaagsan baynu leenahay waana soo dhaweynaa etoobiya nabadgelyada iyada iyo mucamisharka iyaga iyo gacansaarka iyaga mid walba waanu ku waa deer baanu u nahay bismi illahi raxmaan taasi waa caynka tukaraq horta waxaan hambalyeeyaa ciidamada hambalyo dalkiina waa u dhimaneysaan waa ilaalinaysaan waa u soo jeedaysaan dadkuna waa diyaar buu ku yahay midna waa idiin sheegi doonaa ciidamadu horta dadkii soomaalilayn qorigunbaa weli soo qaadan dareyskii way sitaan way idin barbar gelayaan way soo socdaan annagu odhan mayno reer hebel iyo reer hebel iyo qoloqolo aanu cid ugu hayna soomaalilayn oo dhan ayaa kusoo daba socda oo ku garab saaran oo dagaalka kula ridaya oo gacan ku siinaya oo gacan bixinaya maal bixinaya wax walba bixinaya soomaalilayn baa maanta ku garab taagan niyada gashada haddaad seen ciidamada waa taa taasaan saasaan idin leeyahay waa maanta waa soomaa saasaan hadalka yar u taataabaya waa celif weyn dowladdu waxay celif weyn ku ballansan tahay xul bay doonaysaa xul dad xula oo dowladda ku jira oo qoonyahanada ku jira oo xildhibaanada ku jira oo cid walba ku jira ayaa loo doonayaa labadaa reerna dowladdu waxay ku ballan qaaday inay wax ka qabanayso hadday nabadgelyada diidaan hadday aflagaadada ay joojin waayaan hadday wax walba dowladdu way ka taagan tahay dowladdu way ka taagan tahay arrintaasoo gacan biraa lagu qabanaya laakiin dowladdu waxay u wadaa inay iminka xul wado iminka madaxweynuhu wuu xulayaa dadkii madaxweynuhu waa xulayaa waanu hayaa si wanaagsanna waa looga qaybgelayaa markaasaa qoladan waxaan leeyahay waa arnimo yahow waar habar lamaan haddaad tihiin dembi baa magac baa isu samaysataan aad dadka ku dishaan magaciina idinku idin helay amed xuseen jaamac star tv hargeysa